السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وإذا سلام أصحابتي meel kastood joogtaan waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo cashar yar oo ku saabsan dhibaato ama mushkilad ka dhacda marmarka qaar waxa loo yaqaan Play Store-ka kaas oo application-nada qaar oo dadku ayna awoodin wadanka ay joogaan inay ku isticmaalaan sidoo kale wadankaas lagama heli karo ama lagama ogolaan hadda tusaale ahaan application-kan halkan waxaad si fiican ugu jeedaa inaanan awoodin marna inaan soo dejiyo haddaba waxaad sameynaysaa awal marna waxaad sameynaysaa Play Store ayaa waxaad ku qoraysaa speed kulley way fara badan yihiin laakiin anigu midka ugu fiican ka doortay sorry garaal noqda speed VPN weeyaan aniga hore baan u dhaadhacsaday oo igu dejisan yahay install ayaad adigu leedahay waa application aad iyo aad runtii u fiican speedka xawaarahan iyo waxa weeye aad ayuu ugu fiican yahay marka anigu waan dejistay marka aad u dejiso waxaad sameynaysaa marka setting-gi ayaad galaysaa markaad setting-gi gasho apps-ka ayaad dooranaysaa kadibna Play Store markaad raadiso apps-ka ka dhex raadiso application-nada ay soo halkan Play Store si fiican insha Allah ila socda telefoonadu inta badan isku wada mid maaha laakiin waxaad ma remove garanaysid laakiin waad kilin garaynaysaa si aad mar labaad maxaan ku dhahaa maxay ahaydey gmail-kaaga u programso kadib waxaad imanaysaa marka speed VPN oo tana haddii marka hore laga yaaba garaal noqda halkaas waxa laga yaabaa marka hore inay tahay wadamo kale sida Canada, France, Germany halkan aad taabanaysaa halkan yar ayaa taabanaysaa kadibna waxa u bedelaysaa United States ayaad u bedelaysaa oo taa u hooseysa halkaas ayaad ka dhiganaysaa aniga hadda way ii tahay kadibna hadda off ayuu yahay halkan waad ka aragtaa off waxaad u bedelaysaa on baad ka dhigaysaa markuu on ku noqdo hal saac ayuu ku furaanayaa application-kan mar labaad haduu waxa weeyaan inuu ka batano waa dhacdaa ani laakiin hal saac ayuu ku programsan yahay kadib waxaad imanaysaa marka Play Store oo halkan idinka muuqda oo jeedaan Play Store oo kana ayaad imanaysaa marka Play Store waad soo galaysaa markaad Play Store soo gasho halkan tigta hadaad doonto waad ka qaadi hadaad doonto ku dayn kartaa laakiin anigu kullee inaan ka qaadan jecelahay oo aan ka bedelo kadibna waxaad sameynaysaa kadib accept ayaad leedahay sorry kadibna waxaad sameynaysaa accept ayaad leedahay laakiin waxaa iga xasuusina in aad haddii uu ku diido marka uu sidii hore u shaqeeyo waxaa iga xasuusina inaad ka bedesho email-kaas oo markaa email cusub oo new aad ku programso intaa ayaa iga xasuusina afwan intaas ayaa iga xasuusina marka waxaa iga xasuusina inaad bedesho email-kii hore ee markii hore uu kugu shaqeynayay oo email cusub aad geliso kadibna sidaa aad maxay ahaydey wuxuu kugu bedelayaa wadan kale ayuu kugu xiriirinayaa hadda waad u jeedaa bal hadda aan tijaabiyo application-kii markii hore aan ii shaqeynayn i diiday hadda inuu ii shaqeeyo aan tijaabiyo Google
si fiican hadda waxa u jeedaa application-kan inuu ii shaqeynayo ana download gareysan karo markii horena wuu idiiday marka insha Allah casharka inta ayaa koobaya waxaan u kalifay arday soo weydiiyey groupka tagshiil sida mushkiladda loo xalliyo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.